saas ayaan idinku wada qabanayaa. Waxaan idin soo wada dhaweynayaa si aad u aragtaan. Halkaasi waa koomadiinkii sidaas aynu hagaajinay. Sidaas ayaynu soo dhamaystirnay. Halkana waa loofkii kale dhinaca kale. Halkana waa koomadiinkii kale. Sidaas bay inoo noqday. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي قواني السلام عليكم استود عالم كتوكتان كوستو دواد جنال كين متاس برواني أصحابي ما أنتو حان إنو وضا ترتن كاس محيطو لانك يقيب كل دونو سارير تاقف كستو هقاج سنكراب بل سين سدان هقاج هي إن شاء الله يمن لو داقيا ترتن كان وحاي إنو قبنا سولاشين فيه مشو أيا وقبنا سكب ربضن مركا إن شاء الله ترتن كاس ينك يقيب كلنا sarirti waan soo hagaajiyay go'ayar baaniga ii saaran markaa go'yaasha kale waan soo qaadanaynaa waxyaabaha aynu baahanahay oo soo wada diyaariyey markaa derbigaygana intaa yaree loofka ayaa maxay jeclay ku dhegsan wax kale kumaan dhajinin waan soo wada hagaajiyay markaa dhammaan insha allah waan tusi doonaa waxyaabaha aynu baahanahay haddii allah raxmaankii ilaahdo insha allah fiidiyooga dhammaystiro haddii allah raxmaankii ogolaado asxaabay go'yaashaas casaanka iyo madowga ah ayaan maxay toolay ka dhiganaynaa caawa labadaa go ayaan ku hagaajisanaa sariirta insha allah markaa labadaas go weeyaan insha allah waan ka casbaan soo googlaynaa waan soo hagaajinaa waxyaabaha kale oo dhanna waan intusaya insha allah asxaabi waxaan kusoo googlaynaa go iyo casaa markaa waan kusoo dhammaystiraynaa go insha allah waxaan kusoo diyaarsanay wixii aan ku sharaxan lahayn maxay toolay u baahanahay markaa intan weeyaan halka waxay noo yaalla ubaxa qalalan waa casaan kamarada ayaad moodaa inay bunibuni ka dhigayso waxaan kalean u baahanahay shamacyada yara la shido markaa xagga dambe ayn ka shidaynaa sidaas ayuu ubaxayaa waxaan kaleen u baahannahay ubaxan warqad warqada ah saddex bogas ayaan maxayta laba casaana iyo xabad madowa ayaan haystaa waxaan kaleen aan soo haysanaa loof caagada yar baasha yar caagad caagada waxaan kaleen haysanaa labadaa magac intaas ayaan ku sharaxanaynaa insha allah waan soo hagaajisanaynaa waan isla soconaynaa asxaabi waxaan soo dhigay barkimooyinkii markaa laba madow xagga dambe ayaan xigsiiyey laba cascas oo kuwii lagu jiibsanayana waan ku xigsiiyey xabadaa barkinta ee yarna waan kusoo xigsiiyey markaa insha allah dhexdana waxaan kusoo samaysanaynaa loof waan isla soconaynaa marka asxaabi dhexda ayaan saa loofka uga soo samaynay dhexdiisana waan soo buuxinaynaa insha allah soo dhamaystirana asxaabi saasaan usoo sameeyey markaa insha allah go'o kale madow ayaan soo hagaajisana waan soo saarana isagana asxaabi go'i madoobaa waan isku soo laabay markii aan isku soo laabayna waxaan ku xidhay biinkaas ayaan dhexda kaga soo xidhay markaan isku laabay sidaas ayaana sariirta usoo saaray sidaas baan sariirta usoo saaray insha allah marka waxyaabaha kale soo diyaarsanaa asxaabi halkan waxaan kusoo daadsaday waa dhulkii marka waxaan kusoo daadiyay wabixii waxaan ka sameynaynaa xarfo insha allah asxaabi labadaa xaraf ayaan kusoo sameeyey ubixii markaa saasaan kusoo dhammaystiray insha allah hareerahana wadnayaal ayaan ku sameeyey waan intusaya iyadana
dhinaca weeyaan halkan markaa loofka ayaan ku sawiray ee dhinaca kale saaso kale ayaan ku soo sawiray ee xagga sariirta cagahana waxaan ku sawiray A iyo M marka insha Allah wixii kale aan sameeyno waan isla soconayna asxaabi halkan waa koomadiinkii markaa ubaxa yar baan isagana dhigdhiganaynaa asxaabi saas ayaan u soo saaray markaa waxaan soo saaranaynaa xarafkii aan tusaayay xarafka ayaan soo saaray waana soo siraaday dhinaca kalena sidaas oo kale ayaan isu hagaajinayaa asxaabi halkan waa kursiga ka dambeeya sariirta marka isagana ubaxyadaas ayaan soo saaranaynaa insha Allah ubaxyadaas aan kusoo sharaxay isagana asxaabi saas ayaan usoo saaray ubaxyada yaryar waxaan soo saaranaynaa loofka isagana insha Allah loofka ayaan saa soo saaranaynaa waxyaabaha kalena insha Allah waan tusaya asxaabi go'an madow dushiisa waxaan saaranaynaa barkin yar oo casaana barkinta yar baan soo saaranaynaa waxaan kaleen saaranaynaa sariirta shamacyada shamacyada waan soo sirsiraaday marka giftinada ayaan ka saaranaynaa halka iyo dhinaceeda kale asxaabi labada shamac ayaan hareeraha ka soo saarnay halkana xabad shamac ayaan soo saaranaynaa insha Allah barkintina saas aan soo saaray halkana waxaan soo saaray loofkaas ayaan isagana soo saaray halka xabad ayaan soo dhigay koonaha kalena xabad ayaan dhigay shamacyada halkana waxaan soo dhigay hal xabo asxaabi ubaxa yaryar ayaan dhulka saa u soo daadiyey marka insha Allah sidaasaan marmarka dhulka usoo wada dhigdhigay insha Allah wax kale inoo dhiman waan isla soconaynaa sidaas ayaan ku wada qabanayaa aan idin soo wada dhaweynayaa si aad u aragtaan halkaas waa koomadiinkii sidaas ayaan u hagaajinay sidaas ayaan u soo dhamaystirnay daahaas ayaa ii xidhan markaa daaha maan bedelin shabaga yare waxaa ku dhex jira madowga ah sidaas ayaan u soo wada dhamaystiray halkana waa miis halkana waa miiskii cadarka halkana waxaan soo saaran doonaa keeg insha Allah waad arki doontiin isagana hadduu alla raxmaanka ilaahdo sidaad arkaysaan ayaan kusoo dhamaystirnay waxba inooma hadhana insha Allah keegana waan tusi doonaa markaan leedhka baktiyana sidaas ayuu noqonayaa quruxda badan aad arkaysaan insha Allah wixii tala ah ee wixii aan ilownay commentiga ayaad noogu reebi doontiin hadduu alla raxmaankii ogolaado sidaas ayuu inoogu dhamaystirmay videogeeni maanta insha Allah sidaas ayaan ku kala tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh